abaen hore waxaan arkay wa reyo hal gana iskala qabsoo wadla haysataane tanwa idacadiini ruwaayaddii ama heestii ugu xumayd ugu ruwaayadda adkayd ee ugu qasarka badnayd en taariikda intaa ku noolaa arko wadankan shankaronlan somalilan shandaranley ayay ahayd imika laakin wa an shankaroon sheka roland baa la ha magacaa cidda bixise soo ma garaasaan mise mayda joogi wadanka axmed cali garas ninka la yhabaa bixiyey maqalucshe berigii wrgeyskawargeyska haatuf uu ku soo saari jiray radiyo maqalocshe ayuu sheka ronland u bixiyey in walba intiisa taariikhda hay isheka roland madax badan baa iimaanka ku beelaysa somaalilan <Nicholas> madax وانت... badan ba ayaa iimaanka ku beeli doonta somalilan wadamo badan oo la yaqaano ayaa iimaanka ku beeli doona waxaanay dhaqaajisay ijiinkii siyaasadda geeska afrika waxaanay guradda isku gelisay wadamo badan oo kala caaganaa waxaana dibadda usoo baxay cadow badan oo dhuumanayey waxaanay noqotay wadankii mucjisadaahaa habeen hore ayaa saaxabda cabdirasaaq ismaaciilleaha wuxu y tusay hees jibuutia marka nin janaraala oo jarmal a ayay qaabileen uo dareys xidhan markaas salaan buu baxinayaa walaalaha yagi jarmeliyow inaad soo jeedaan aragne waad nagu raagtay soo soco walaalaha yagi jarmeliyow inkastood naga raagtay nagu soo rooro naga soo roorey walaalahayagi jarmaliyo ilaah owadan beeshiiga imaan kaa qa jarmalkii bay walaaloobeen somaalilanoo u jirta labaatan talaabana cadowuu ka dhigtay jarmalka goormay walaaloobeen xataa diin kuma walaaloobi karaan dadnimo kuma walaaloobi karaan jaar kuma walaaloobi karaan laakiin wa xumaantaada o iyo dantooda oo yaqaanaan dadka kale iyosaaqoon dantiisa aqoon oo af dheer ka soo hara meel lagu xisaabinaya aan la garanayn dantoodana aan garanayn iyagana laysku dirayo bal jabuuti baa jarmal lay walaalkay weeyaan ku leh markaasaa lagaa dhaadhicinaya etoobiya adiga waa kuu cadow xabasha etoobiya woa walaalahayo wallahi bilaahi waan weyse qabaaye sanku neefla soomaaliyeed ninka etoobiyaankaan ka jecelahay oo walaalkaya walahi wallahi waan weyse qabaaye maanta isamka magaca soomaaliyeed baan ugu necabahay anigu shin shacabka reer somaalilan inamada yareera uraya ee kamaradaha sita ee lacagta la soo siinayo ee la odranayo barnaamij raya dadweyne ka soo duuba hargeysa ee tobanka qof intay meel kula balamaan ka duubaaya muxuu ahaa nacaybka etoobiya waanu ognahay taarikhdunawaxusisa jiifiyadana sirdoonka somaalilan iyo xukuumadda waan u sheegaynaa shacabka somaalilandna waxaan leenahay ogaada godobta inamadaa yarheer idinka galeen qarannimadiina siday u leecinayaan dadka meelaha ku arkaan ha difaacaan qarannimadai somaalilan waddanka etoobiya esanam isagaa gacan qabtay ilayna dabar jaraalan rabay halkana waxaa lainoo dejiyay soomaali galbeed io ogaadeen jaamac gallad jaamac galnad buu aha maaha gallad kan kaad hadla yutubiyadu jaamac galad gannad weeyaan kuwii guryaha eeganaye lagu yirisaa guryaha ka qaata weeye soomaali sidee markaa laydinku karaa soomaaliti madaaficdeedi la dhacaysa ee diyaaradahooda duduqaynayeen taa ilaa maanta nolosha kuu diidan ee anaa bixinaayo shan dekadoode ka kaala somaaliland maraysa kaa kale sinjeedda soomaaliga le ismaaciil cumar geele ee maraya tojorraan siinayaa ka kaalay caqli miyaydaan lahayn in waxaasi noloshiina xaasid ku tahay sidaba qof somalilan joogaa etoobiya u odhan karaa xabashi walaalahayo maaha ee waxayga xigto soomaaliya xabashi waa walaalahaya annaga walaal kalena ma laynoonu ku badbaadnay waanu qaxnay hadlaha ayaga baa ku nabad galay habeen kumaanu qadin qof la nagagama dilin etoobiya namay gumaysan halka anagu aanu shiidi jirnay askartooda waxaan doonnanku sabayn jirna xarar dheere iyo dhagaxle soomaalidii tagta waa lagu wada kufsaday garac maydhan bay dhale maantahoostaku haystaan yman kuwii taga aljaxiin waa la wada kufsado garac maydhan bay hoosta ku haystaan sharaf iyo karaamanu ku qaxno sharaf iyo karaamanagusaama bixiyin etoobiya ma taasi baa laga dhaadhicin karaa qof nasba oo reer somaalilana waa cadowgaaga oo soomaali baa aad ka jeclaatay anigaa ka jecel soomaali ka gara jaama ali laidhaa ee doqonkaa ee buur madow wax ku sheege waaga dhoweyn maalidowad isaguna hadlayey kaa argagixisadaah wuxuu yidhi qofka soomaaligii soomaali baan xabashi ka jecelahay iwaa dembi annagaa ka jeclo alaahi o bilaah otolaahi waan weyse qabaa ninka soomaaliga e aan ka jeclano waa garac ninka somaaliland jooga ee aan etoobiya ka jeclan waa garac waa kuwii nagaga tagtay foqasto sidaa daraaddeed waxaan leeyahay kamaradaha ciyaalka la dhexmaraya qaar aad naqaysanaysaan waan ognahay godabtiina waan ognahay somaalilandna taarikh xun baad u calaamadiseen jiilkaasna jiilkii uga xumaa saxaafad ka shaqeeya weeyi waxaanan leenahay shacabkii somaalilan balogareeya ciday ka soo horbaxaan candhuufa ka tufto waxana halkan aad uga mahadnaqaya aqoon-yahanka muxuu ahaa agaasimaha waaxda fayo dhowrka doctoor nakruuma oo ay weydiiyeen ciyaalkaa yaren etoobiya iyo soomaalida midka la jeclaado doctoor nakruma si fiican buu hadlay nakruma taarikhda somaalilan bu ka sheekeeyey nakruma waxay etoobiya indootartaybu ka sheekeeyey aad baan ugu mahadnaqaya dadka waxaan leeyahay waa inaad soo jeedaan oo aad difaacdaan qarannimadiina ina keyere maxamed abiib basaboor diblomaasi jubuutiyanaba hoosta ku sitay basaborro kalena hoosta ku qarsanay watsabkiisa wix laga soo faqay sirta laga hayo maanta dad badan baa waddanka ka yaaci doona sidaa daraaddeed waxaan leahay halka ay jabuuti ka leedahay jarmalka walaalaha yeegi jarmal iyoytubaku jira maansamey ayaa xasan sheekhna wuxuu isna ku heesayaa heesuu leeyahay sidii toddobiyo toddobaatankii ayaanu u geli doonaa etoobiya ttoatam mawalla weyn baa etoobiya la dagaalantay etoobiya annagaa la dagaalannay somalilan baa la dagaalantay somaalilan baa qabsatay muxuu ahaa dhulka muhiimkoo dhan ma nin soomaaliya dagaalami karoon annaga ahayn ma nin kaloo soomaaliya gaadiid bixin karaya ma nin kaloo soomaaliya ayaa sheegan kara dagaalkii etoobiya annagaa shalay ahayn maantana diidna masarna etoobiya naga xigta soomaaliyana itoobiya naga xigta sankuneefla soomaaliyeed ninka itoobiyaankaa iga xigae xabashiga ugu shisheeya xurmo iyo karaamaa noo haynaa oromada iyo xabashida nebi maxamed baa ayaa saxabtiisii ku magan gashay oo hijiradii ugu horraysa ugu baxay annagaa hijradii labaad ahaynoo saadaa maanta abaalceliyayaal annaga ah waa garac ninka itoobiya ka jeclaada soomaaliya soomaaliya maxay tahay tamaanta nolosha kuu diidan soomaaligu muxuu yahe ismaaciil cumer geelo soomaaliya waa ka nolosha kuu diidan xasan sheekh waa ka nolosha kuu diidan halkan deni iyo daarood waa ka kuu diidan miyaydan caqli lahayn waa ayo ciddaad raalli gelisaan maalin walba annagaa ku dheeraananaa annagaan ilaaha mooye cidda ka baqayn annagaa dadkayaga u sheeganaa ogaada taariikhda itobiyaanku ku leeyihiin dalkan somaalilan

waxaan garanaya markii la tallaabay hees buu markiiba sameeyey dalkeennu weysku yaalla agaraji an dhinnow dalkeennu weysku yaalla agaraaji andhinnow adda hortaydii ku sameeye wallaahie faysal faysal baa ciyaar bad muuse cabdikariin agabuli markuu qaadayo faysal cumar mashteeg cidkai garanaysa ma jirin xabasi buu hortayda ku sabeeyey faysa murteg dalkeennu wayisku yaalla agaraaje andhinnow dalkeennu wayisku yaallaa agaraaje andhinnow agara garaje andhinnow itobiya tigdham itobiya tigdham itoobiya tigdham itoobiya tig dham itoobiya tig dham allah ha shafo allah ha karaameeyo etoobiya masar hadday ku duuso soomaaliya hadday ku duuso cidulba afkaasoo laabmaya weligeed lagama adkaan waa meeshu nebigu xasaabtiisa u diray waa meeshu annaga nebigu noo diray calayhi asalaatu wasalaam annagaa la soconna cid wax ka qaadi kartaa ma jirto waan dhaafnay ilaalinta biyaha niilka ee masar dantayada ayaannu ka raacnay annagaa badda cad siinay etoobiya xasan sheek baan waxba siin karin ismaaciil cumer geelaan waxba siin karin annagaa siinayna abay axmed nooni reer saxaaqa oonu wada soconno taariikh cad baa ka dhici doontaa haddii ilaahay yidhaahdo marka ninka reer somaalilane laga dhaadhicinayo etoobiyaad necab tahay ama necbow waa garac annagaa kule tii hooyada ku soo badbaadaaaba ku soo badbaaday futadaaday etoobiya badbaadisay futadaaday esaran badbaadisay ciyaalkan suuqa joogow ee kamaradaha sitow qof aanaa godabtiisa hayna ma jiro riyomemela ayaana wan ka jari doonnaa dadka shacabka reer somaliland waae daawashada tifiyadaasi aa taqaanaanee cadowga u shaqeeya iska ilaa soo ha daawanina balogareeya ku xidhnow